wadamada gartay goobnimada yada gar waqsaday xornimo inaan gaaro gooye gaygay kasta guushayada jacayl abaal kunahban gaarugu haya abaal kunahban kunahban abaal kunahban gaarugu haya wadamada gartay goobnimada yada gar waqsaday xornimo inaan gaaro gooye gaygay kasta guushayada jacayl abaal kunahban gaarugu haya abaal kunahban kunahban abaal kunahban gaarugu haya mid ku gaasiro guushaada nicay saaka waxaan halkan soo taagay inaan idiin sheego inuu dalka ka ambabaxayo wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biix Cabdi wafdigaas wuxuu u baxayaa dalka Jabuuti madaxweynahana waxa ku weheliya guddoomiyaha golaha guurtida ama golaha baarlamaankaba guud ahaan afar wasiir iyo adna aadan ismaaciil oo ah la taliya xagga aqoonsiga raadiska ee jamhuuriyadda Soomaaliland wafdigaas wuxuu baxayaa shir inuu ka qayb galo shir lagu casubay oo ay soo qaban qaabiyeen dowladda Jabuuti iyo dowladda Maraykanka shirkaas oo isla mar ahaanta ay ka soo qayb galayaan madax kale oo badan oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dowladda ama dalka Ethiopia wafdigaas waxaa la isugu keenayaa Somaliland iyo Soomaaliya ujeeddada shirku waa intaas ajendihiisa iyo waxa lagaga wada hadli doono iyo arrimahaasu dee marka la isu tago unbaa laga wada hadli doonaa waxaan halka kan haddeertu ka sheegno oo aanu ma jiro insha allahuna waxaanu rajaynaynaa inuu afkarad iyo guul ku dhammaado intaasu baan idiin sheegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu